wanaagsan ku soo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiraween maanta waxa ugu doora suugaaliye shirkadda isgaarsiinta Somtel faafahina dheerada oo ka soo baxay dagaal kooban oo ka dhacay duuleedka deegaanka Abuure ee gobolka Hiiraan taliyihii hay'adda NIS ee degmada Doolo oo xaaskiisa ay go'dood ku dishay gudaha degmadaasi banaan bax hoogan oo maanta ka bilowday qaar ka mid ah magaalooyinka maamulka Soomaaliland militeriga Soomaaliya oo saacadii la soo dhaafay baneeyay magaalooyin ee deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug madaxweyne ku xigeenka maamulka Budlaan oo gaaray magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo laga dhisiyo taala midii ugu horeysay oo degmadaas ay yeelanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mareykanka oo maanta kala saxiixday heshiis lacageed oo gaaraya 92 milyan kaasi oo qayb ka ah taageerada Mareykanka siisa Soomaaliya caalamka intiisa kale qodobadan doorkan idinkaga hayna waxa uu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya oo shaqada laga joojiyay soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka isku soo laabasho wanaagsan dhigisteenta dhigisteen waxay ahaayeen qodobadii kooban bal imikan uu diray garoob qodobadii intaas ka faafasan oo idin waramaan Yasiin Cali Axmed iyo Qara Cabdullaah Ismaan. Deegaanka Abuure oo qiyaastii 20 kilometir dhijiha ahaan dhanka bari kaga beegan degmada Buule Burto ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Subaxnimadii hore saaka iyo xubno ka tirsan kooxda weerarka ku qaaday deegaankaas waxaana dagaal kala hortagay ciidanka dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dowladda qaybtood ee halkaas ku sugnaa. Dagaal kooban oo ku dhawaa 30 daqiiqo halkaas ka soconayay waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida uu noo xaqiijiyay gudoomiyaha deegaanka Abuure oo goor dhawaad wareysi gaar ah siiyay raadiyaha Hiiraween gudoomiyaha ayaa sheegay in ay helin xogta ku saabsan Al-Shabaab oo doonayay in ay la wareegaan deegaanka Abuure dagaal kooban oo ay kala hortageen ay sababeen dhimashada 3 ka mid ah xubnaha Shabaabka ee weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka dib u xurinta deegaanka oo ka dhintay mid ka mid ah dagaalyahanada la hawna xaristay gudoomiyaha ayaa sheegay in haatani ku sugan yihiin aagga deegaanada jicibu iyo beere iyo baal isla markaana xubnihii Shabaabka ay soo gudbi lagu guuleystay in dib loogu guciyo halka ay ka yimaadeen oo dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan ah dagaal jeclay Abuure iyo qoladii nabadgelyada ahdana soo weerartay xilli ay meel dhaxa soo socdeen laga war helay ciidana jidka uu galay waa la isku dhuftay laba aaga la kala galay aagay ku yimaadeen aagii ay isku dhufteen dad saddex qofood gaaraya looga dilay ayaguna hal nin ay nooga dileen waana la eriyaday ilaa webigana waa la sii eriyaya marka intaasaan isla daba joognaa arxandiidkaasaana soo weeraray saasna waa la iskaga caadiyey ayaguna jaba ku dhaco saakoo dhan may jiidayeen sidii xoolihii deegaanka Abuure galbeedkeeda waaye marka bartaasoo ka dhacay deegaanka Shabaab ka weeraray beer yabaal iyo waxay ka yimaadeen jicigu doonta ila bannaanay kasoo gudbeen jicigowna waa kasoo gudbeen nimankaasaa weerarka nala soo aaday alxamdulilaahi waana la iska caabiyey aada 90% dib saaida loo geystay goobtii maahina weliba meeshay xalay kasoo duuleenan anagu joognaa oo xalay kasoo baxeen oo jicigu beeryabaal afkeeda beeryabaal afkeedan tuuranahay halka goobtaas la iskala soo tegiyey goobtii xalay kasoo duuleen annaga ku sugan hadda saacadda la taagayay ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Buule Bardoona soo caawiyey xalay ciidanka ku jira laakiin maanta ay gacan aada naga geysteen ay noo yimaadeen caabin saa'ida weliba xaaladdu aad ay u degan tahay saacadan kula hadlayo waxaan joogaa meel beer yabaal afkeeda ah oo meeshii xalay dagaalkii Abuure uga dhacay agteed oo kaleeta oo beer yabaal u muuqato ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka iyo kuwa macawisleyda intaba waa iskugu jirnaan dadweynaha maya wax culays uma jiraan xaaladdu aad 90% aad ay u degan tahay dadweynaha jooga aad u nabadgelyo iyo wanaag u qabaa wax culays uma haystaan Al-Shabaabkii soo weeraray webigay ka gudbeen maydkay wateen webiga ka gudbiyeen iyagoo jiidaya sidii xoolihii
dagaaladani waa iska nimankaani waa iska taqaanaa waa iska niman nabadiid hadba meel ay iskaga guuraan meel walba idan lagu hadlaynayna iskaga guuraan waa wax ayaan darro dadka islaamka inay u dhibaateeyaan rabo waa wax la cabso khayra meel walba amaad wax ka soo hoydiinay isleeyihiin annaguna ma yeeli doonna insha allah gacan bir ahaan ku qabanayna insha allah waana waxaan waa dala joogsanayna insha allah ilaa wibiga iyo meeshay galaanba ana ee degmada doolo ee gobolka gedo ayaa sheegay in halkaas isaaki lagu dilay talayaha hay'adna wasugadii sirdoonka qaranka ee degmada doolo Ibrahim Hiloole Hussein sidaan xogta ku helnay talayaha ayaa waxa lagu dhex dilay gudaha hotel ku yaala degmada doolo waxaana halkaas ku dishay haweeney la sheegay inuu qabay oo shalay uu gaartay degmada doolo haweeneyda dilka geysata ayaa la sheegay inuu talayaha ku bartay magaalada Muqdisho xilli uu shaqo u yimid waxaana dad u dhaw talayaha ay noo sheegeen in haweeneyda iyo talayaha uu dhaxmare xiriir guur oo nashale uu geeyay degmada doolo oo asigu degnaa wararka kiimaanaya ayaa sheegay in haweeneyda dilka talayaha ugu geysata biskoolada waa si lahaa waxana faahfaahinka guud ka bixiyay gudoomiyaha degmada doolo ayaa caaski idin wasoolii ku dhufatay ninkii miyir oo maamay ayay qolkay ku xiran tahay wali magaas kaalihii la sugay degmada doolo leh wax jira maamul mustaqbalka maal maqalay marka soo aamay naagtii mustaqbalka gacanta ku haysa maamul naagta feeqay mustaqbalka soolii kala dhisay wali aad dabaq ka dhacay wali aad dabaq oo halkan dhawaq yaal dabaq ku dhacay dabaq ay joogeen dabaq dib ka dhacay laakiin bartoob haysa ninkii oo meel uu maamay marka ayuu kala waqraw ayuu wal soo qabtay hadduu uu maay dhaafay maay dhaafay maay haayay adeenina laak xay meel labri oo meel ku maaday ma laakiin waxaan jecelnahay in shaqaarkii inay maasi asfaab ahayd ninkan bay shaqo u joogay gacmo labaad ma naqaana laakiin maybe ninkii naagtir ay ka soogtay naagti waa shaabtay baan umaynaa ayay ma xarir meel lama aadin way joogtaa haddana wuu qolkay kuysaa waa la soo qabtay in xabsi la geyn dooda wax kale oo meesha ka joogmasayo iyo baarkaa weli lama sameyn baarkaa ka wadaa waxay ahayd dhacdo argagax leh oo ka dhacday degmada doolo ee gobolka gedo oo taliyihii mise xaaskiisii bistooladiisii ay ku dishay dhinaca kalena haddeen wegno ciidanka dowladda waxay ka baxeen magaalooyin ka mid ah gobolka galgaduud oo dib u garasho laga sameeyey shukri bariire maxamuud ayaa faahfaahinta warkan isku soo dabarday saraakiisha amniga ee soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dib ugu gurteen magaalooyin iyo deegaano ka mid ah kuwii ay ka qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay al-shabaab laba ka mid a saraakiisha dowladda oo diiday in magacooda la sheego maadaama aysan ogolaansho u haysan inay ka hadlaan howlgallada xasaasiga ah ayaa sheegay in ciidanku ay isniintii dib ugu soo gurteen ceeldheer mise guwaay webxo budbud iyo galcad mid ka mid a taliyaasha ciidamada dowladda gaashaalle ismaaciil cabdimaalik oo ah taliyaha guutada 26aad ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inay jirto waxyaabo yaryar oo istaraatiijiya darteed dib looga gurtay oo si tartiib ah gadaal looga baxay sida uu hadalka u dhigay inkastoo aanu sheegin deegaanadaas sidoo kale sarkaal kale oo ka mid a saraakiisha dowladda ayaa sheegay in goobaha dib looga gurtay aan dowladda dagaal looga qabsan sidii markii horeba ayna dowladdu dagaal ugu qabsan goobahaasi kasukow goobaha dib looga gurtay ciidamada dowladda ayaa weli ku sugan magaalada ceelbuur oo ay qabsadeen jimcihii lasoo dhaafay gaashaanle ismaaciil cabdimaalik ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay isku filan yihiin inay iska difaacaan al-shabaab waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay in mas-uuliyad ay iska saaraan oo ay sharafkooda iyo magacooda difaacdaan dagaalka socdana aan markaasi la siyaasadayn magaalada wabxa ayaa sidoo kale la sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka laga soo baxay wabxu waxay markii labaad dib uga soo guranayaan ciidanka dowladda ku dhigeen oo ay kala wareegeen al-shabaab intii ay gacanta ku dhigeen oo ay kala wareegeen kooxda al-shabaab waa markii labaad oo wabxa dib looga soo baxay galcad oo ahayd magaalo muhiim ah oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maraykanka ku sugnaayeen ayaa sidoo kale dib looga soo baxay degmada farlibaax ayaa markii ugu horreysay laga dhex dhigay taalo
waxaa warkaas halkaas ka soo diyaariyay Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay yeelanayso taalla ay ku xardhan tahay magaca iyo maamuuska degmadan si ay u lahaan qaado degmooyinka kale ee dhigeeda ah ee ku yaalla gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Ururka dhalinyarada Raasamaal oo kaashanaya dhalinyarada degmada Farlibaax iyo maamulka degmada ayaana si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha taallada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn madasha dhagax dhiga dhismaha taallada degmada Farlibaax waxaa hadalla kooban ka jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada Raasamaal ee sidoo kale xubno ka tirsan ururkan. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Maanta ay taariikhdu tahay 28/8/2023 waxa uu Ilaahay noo suurtageliyay inaan dhagax dhigno taallada degmada Farlibaax. Waxa taallada dhagax dhigeeda nagala qayb qaatay dhammaan maamulka degmada Farlibaax iyo ururka dhalinyarada degmada Farlibaax iyo dhammaan bulshada degmada Farlibaax. Waxaan halkan baaq ugu diraa dhalinyarada ka soo jooda degmada Farlibaax iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb qaataan dhismaha taallada degmada Farlibaax. Ku abtirsata beesha ee degmadan ka soo jeedo waxaa diyaar u nahay ka qayb qaadashada bilic soo celinta, horumarinta, xasilinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka amniga. Anagoo ka dhallinyar ahaan waxaa diyaar u nahay in sidii bilicdii iyo horumarinta degmada looga qayb qaadan lahay. Wejigii koowaad waxaa bilownay inaan taallada dhagax dhigno. Insha Allah maalmaha soo socdana dhismiyaa noo bilaabanayo oo shaqo badan ayaa noogu xigto. Haddii marar badan la arki jiray in Farlibaax la imaado la iska laabto wixii way soo dhammaadeen. Waxaan rabnaa dowlaa iraada Farlibaaxda maanta jirto ee qadiimiga ah ee amniga uu ka jiro baaxadan iyo awooddan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay barwaaqada ah in bilicdeeda ka qayb qaadano. Ka dhalinyar ahaan waxaa diyaar u nahay ururka dhalinyarada Raasamaal inaan horumarino barnaamijkan. Dhammaan waxaa ugu mahadcelinayaa maamulka nagu soo dhoweeyay degmada, ururka dhalinyarada, aqoonyahanada ku abtirsata degmada Farlibaax. Waxaa baaq ugu dirayaa ee codsi u marinayaa hawada inay ka qayb qaadato dhisidda iyo hagaajinta ganacsatada degan degmadan eena leh wadooyinka laamiga ee guryaha ay ku yaalaan. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhisaan, haddayse dhisi waayaan ka dhalinyar ahaan doorka aleena ayaa rabnaa inaan qaadano. Dhanka kale dhalinyarada degmada Farlibaax oo iyaga goobjoog u ahaa madasha dhagax dhigan ayaa dhankooda hadal ka qaatay, waxna ay si diran u soo dhoweeyeen dhismaha taallada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxna ay shaaca ka qaadeen waxay ugu dhigan tahay anagoo ah gudoomiyaha degmada dhalinyarada Farlibaax. Waxaan soo dhoweynaa dhalinyarada nooga timid magaalada Baladweyn insha Allah oo dhagax dhiga ah dhagax dhigayso taallada insha Allah wixii karaamka inaan qayb qaadanayna waan soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay. Waxay nooga dhintay wax weyn iyo horumar hadda insha Allah noo bilowday ay nooga dhintay, waana ku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Farlibaax ururka dhalinyarada ee degmada ka dhisan inuu la shaqayn doono ururka dhalinyarada oo kalento gobolka Hiiraan naga soo booqda walaalaheena. Wax badan u soo halgamay kuwa dalka jiro iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan ka codsanaynaa inaan nala qayb qaataan. Aweys uu mahadsan yahay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenkan oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa markii hore gaaray deegaanka Gambadhe, halkaas oo si diirran loogu soo dhaweeyey. Waxaan uga sii gudbay magaalada Laascaanood Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa safarkiisa waxa uu magaalada si diiran ugu soo dhaweeyey dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa in uu u kuurgalo xaaladda nololeed ee shacabka ku dhaqan gobolka Sool oo dhowaan laga saaray ciidamada Somaliland iyo maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii jimcihii lagu jibiyey ciidanka Somaliland ee ka dhacay Goojacade. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada Laascaanood ku nool. Socdaalka Crash ayaa imaanaya kadib markii Soomaaliland laga saaray magaalada ka gadaal markii Laascaanood ay ka dhaceen dagaallo socday in ka badan 7 bilood, kaasi u dhexeeyey dadka deegaanka
ciidamada Soomaaliland si kastaba Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay qiratay jabkii jimcihii kasoo gaaray dagaalkii goojaxde marka oo ciidanku ay ku dagaalamayeen magaca SCC ay qabsadeen maraaga goojaxde iyo goobo kale oo muddo 8 bilood ah fadhi ugu ahayd ciidamada Soomaaliland Muuse Biix Cabdi way garab taaganayeen hoggaamiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro iyo gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland Saleeman Maxamuud Aadan ayaa ku goodiyay in ciidankii si degdeg ah uga soo kaban doonaan jabkii ka gaaray ama gaaray isla markaana ay gaari doonaan hadafkooda dagaalka oo la fahamsan yahay inuu ula jeedo qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soor xukuumadda Soomaaliland ayaa horey waxay u sheegtay ama horey waxay u sheegi jireen in ay wax reebanayaan oo ay u turayaan dadka reer Laascaanood iyo weliba in aanay iyagu weerar ahayn laakiin hadda waxa uu hoggaankeedu ku dhawaaqay argoosi kadib jabkii kasoo gaaray jimcihii goojacde dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis horumarineed oo gaaraya 92 milyan kana turjumaya iskaashiga joogtada ee u dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ayaa faahfaahin guud ka bixiyay aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo saxiixa heshiiskan weyn ee muhiimadda u leh horumarka dalkeenna oo ah wajigii labaad oo sida wasiirku sheegay horaa qaybtii koobaad loo saxiixay marka waxa maanta mar labaad aynu saxiixaynaa deeq dheeraada oo dowladda Mareykanka iyadoo soo marinaysa hay'adeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasabadan maanta lagu saxiixayo wajiga labaad ee barnaamijkan waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto maxaan ku dhahay kor u qaadida dadaallada dhanka waxbarashada adeegyada caafimaadka kobaca dhaqaalaha intaba xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab dhul badan oo la xoreeyay loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas markaa imaanshaha deeqda dheeraadkii runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaaray ujeedooyinka aadka u muhiimka waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Mareykanka iyo dadka Mareykan ee cashuur bixiyayaasha labadaba deeqdaas iyo maxaan ku lahaa mashruuca qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed ugu deeqeen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaad wali dhageysanaysaan warka durnimo ee warbaahintii Hiraaweyn inta aan gudugelin xubintii ciyaaraha bal markaan ku soo dhawaado xubintii ciyaaraha ee warka durnimo Cristiano Ronaldo Messi Ribery Van Persie Pirlo Robben Drogba Rosinski, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo saaxiibyal kulamo dhowr ay dabcan kulamadii xalay la ciyaaray iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha ee dalalka xubintaad ku dhageysataan waxaan eegayaa maanta maxay ciwaanada Yurub ku qoran iyo suuqa kala iibsiga Manchester United waxay dalbanaysaa inay la siiyo xiddiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham Hotspur waxa lagu magacaabo Pierre Emerick Holger oo da'diisu 28 jir wargeyska Telegraph ayaa lagu soo qoray Bayern Munich waxay isku dayaysaa inay Manchester United ay maaha kaga qaadato xiddiga qadka dhexe Scott McTominay oo 28 jir si uu ugu yimiyaan si ay sidoo kale ugu beddeshaan xiddiga Grantage oo 28 jir Manchester United ayaana doonaysa wiilkaasi الاتحاد waxay dalab 129 milyan oo ginni ay kaga gudbisay Liverpool ay kaga doonayso xiddiga Mo Salah inkastoo Redis wili aysan go'aan ka qaadan kooxda jirkan sidoo kale Rio Hernandez oo 28 jir difaac ugu ciyaara kooda Brentford ayaa wuxuu ka mid noqday liiska difaacyada bilix ee Manchester United oo aragto inay kaga qaadato kubadda la Lucas Shaw sidoo kale Manchester United waxay Lucas Shaw ku bedelan kartaa ay doonayso xiddiga oo ay raakada kubadda cagta Barcelona Marcos Alonso ay doonayaan inay soo qaataan West Ham United heshiis shaqsi ah la gashay xiddiga lagu magacaabo Corton Yorient Alberto oo 28 jir Brazil la tijaabada caafimaad ay u maray doona Hammers 24 saacadood
sidoo kale Chelsea waxay qorsheynaysaa waqtiga dambe inay dabcan suuqan iyo iibkooda Arsenal ay kaga qaadato xiddiga Smith Rowe oo Arteta wiilkan uu soo qorsheeyay xagaagan uusan noqon mid sababka hore kaga soo bilaabo. Dhinaca kale, Barcelona waxay rajeynaysaa maalmahan soo socda inay dhammaystirto ama dhammaystiri doonka heshiiska Manchester City ee kagala wareegaysa xiddiga daafac reer Portugal Joao Cancelo oo 29 jir ah. Wilfred Ndidi oo Leicester u ciyaara oo heerka labaad u laabtay wuxuu markan doonayaa inuu ku biiro kooxda Nottingham Forest. Wargeyska Talk Sport ayaa ciwaan looga dhigay saaxiibyaal. Bayern Munich ayaa sidoo kale doonaysa wiilkan, iyo sidoo kale kooxo kale oo Chelsea ay ka mid tahay Liverpool, Manchester United, dhammaantood Ndidi ayay doonayaan. Liverpool waxay xiiseynaysaa xiddiga PSV lagu magacaabo Ndombo, wuxuu doonayaa wiilkaasi club kooxiisa jilaalkan soo aadan kugu dira. Kooxaha Sacuudi Al-Ittihaad sidoo kale waxay doonayaan daafac Liverpool Joe Gomez ayay doonayaan. Fabrizio ayaa maanta ciwaan bagoor kaga tago. Dabcan kaga dhigay wararkaasi ayaa u waaweynaa suuqan dibadda kule qaybaha ka harsa murka. intaan kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, Cabdimajiid Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa idinla socodsiinayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Liibiya Najla Al-Mankush ayaa shaqadii laga joojiyey kadib markii ay la kulantay dhiggeeda Israa'iil kulan qarsoodi ahaa oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Homa ee caasimadda dalka Talyaaniga. Kulankan ayaa la ogaaday in aanay ka warbixin maamulka dalkaas, balse si iskeed ah ayay go'aan ugu gaartay la kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo aanay weli la soo bandhigin waxyaabihii ay ka wada hadleen Najla ayaa sheegtay in ay fursad iyo kulan aan rasmi ahayn u ahayn intii lagu guda jiray wadahadalka ay la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana ku socda baaritaan la xiriira kulankaas shakiga hareeyay. Israa'iil ayaa sheegtay in ay kulankan uu ahaa mid taariikhi ah oo lagu hagaajinayo xiriirka waddankaas waa waddankan carbeed ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Liibiya. Sidoo kale xukuumadda Tel Aviv ayaa kulan dhexdhexaad ah waa markaasi xaggaasan ku celiyo. Tel Aviv waxa ay sheegtay in kulankan markaasi dhexalgalka ah uu sheegay ama uu ka sheegay fadhigaas labada wasiir arrimo dibadeed. Maamulka gacanta ku haya dalka Liibiya ayaa sharci darro ku tilmaamay kulanka wasiirka arrimaha dibadda Liibiya iyo midka Israa'iil la xamaray, waxaana uu markaasi ku guudiyey in tallaab waafaqsan arrintan laga qaadi doono wasiirka shaqadeena laga joojiyey. warkii duurnimood maanta kala socoteen warbaahintii raaweyn ayaa intaasi ku dhan wadajir Yaasiin Cali Axmed iyo Iqraac Cabdulla Cismaan. Farsamadu waa Kaafi Cismaan waa Karaan. Warkan warka ciidan ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internet.